كدب مركي مدحوينها الصومالي حاسس الشيخ محمود وصعدال وقطه ومركي وغور سيد راشدي سكدب دلك لتريا هالكاسين ووتك سيدي ولو ريق لها داني رب بضان او كم النقضي عيد مدى الصومالي تابرنا ومغنا دلكاسي ايا وحا ارنتاسي والول بضان هقا بيقار كم من داهي لدى دلكاسي ومركاسي كول لسنا حالد دا مركاسي داني رضا سي اي كسو قنيهين وحانا دوان لغو وضا ان دلك دبلو وسو عليو سي مركاسي ومن نقضان سوغيدا أمانكا حنا شدا يوليبا أمنيغا دالكا لدقالنكا لشبابا وقانكا لانيرادا يوليو سياسين تقبل كان هيران أيا سودا ويسعودالكا مدحوينها دالكا لتريا وكوتا غي مدحوينها جمهوريدا فدرالكا صوماليا مدانا حسن شيخ محمود سعودال كيسا وحوها سعودال آدي آت صوماليدو إشو وهايسو وحنا لفيلا إبا انتونا ودامادا كالي سيدا تركي يو خضر أما إماراتكا intuuna aadin inuu ku hormaro dalka Eritrea maadaama ay ciidanka ugu badnaa ee Soomaali loo tababaro ay naga jireen dalkaasi run ahaantii waxaan leeyahay soo bandhigista ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka ugu magnaa muddo fog waxay noqotay wax aad shacabka Soomaaliyeed ay u bogaadiyeen oo wana farxaan madaxdi hore dawladda federaalka markaas talada haysay oo ku mahadsanayeen in ciidan xajmigaas la eeg tiradu intaas dhan tahay ay tababaraan ayagoo markaas doonaayo inay dalka ay ka xurayaan argagixisada ama ay la wareegaan guud ahaan ba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo dalko dhanba inay xurayaan runtii waqtiga la taagan yahay waa waqti aad iyo aad marxaladeedu ay u adag tahay waxaan loo baahan yahay ciidankaas madaxweynaha qaranku inuu naga soo tagin haduu ka soo tagana ay degdeg ugu daba yimaadeen si ay ugu mid noqdaan xoreynta deegaanada Soomaaliyeed dadka shacabka ay ku dhibaateysan yihiin waana arrin mudan in aad iyo aad boqolkiiba boqol loo soo dhaweeyo lana bogaadiyo anaga ka dhalinyaro ahaan runtii shucuurteena aad iyo aad u kacsan tahay markii aan aragnay ciidan tiradaas qabo ee Soomaaliyeed diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacaan runtii ciddii tala ku laheeday ee tababarkaas uu qaadayna waa u mahadcelinaynaa madaxweynaha hadda talada hayana waxaan ku bogaadinaynaa inuu ciidankaasi uu soo celiyo waddankooda uu ku soo celiyo si ay ula wareegaan guud ahaanba amniga dalka madaxda qaranka Soomaaliyeed waajib ayaa ka saaran tababar kasta ciidan kasta meel walba uu joogo xilligan la taagan yahay waa xilligii loo baahnaa in dalka iyo guud ahaan deegaanada la haysto in la xurayo run ahaantii marka waan leenahay aad iyo aadan u bogaadinaynaa anaga ka dhalinyaro ahaan meel walba oo Soomaali ka joogno waan ku faraxsanahay waayo ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii ugu hadalhaynta badnaa sanadihii la soo dhaafay mar waxaa la dhahayay waa la adeen mar waxaa la dhahayay sifo kale ayaa lagu tilmaamayay mar buura laga daadiyay ayaa la lahaa markii aan aragnay runtii waxay nagu noqotay wax aad iyo aad aan ugu faraxno waxana farxad kale noo sii noqon doonta insha Allah markii dalka lagu soo celiyo oo aan aragno ayagoo shaqeynaya cadawga ka sifeynaya deegaanada ay joogan xasan waa u duceynayna ilmihii naga magnaay uu na tuso uu noo keenaya waxaas oo dhan waa la socdaa waanan ogahay ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay sidaan ugu hoo kale laakiin aniga hadda hadlayna horaan u sheegay ilmaha markii soo ifbaxeen waa dhinteen la yidhi ninkii gobolka yireen ka hadlay baan ahaa oo yidhi ma dhiman dagaalna lama gelin ilmihii yireen laga qaaday oo waalidiintoodii walaalahood la soo hadlay baa jiro oo aniga hadlaya ila soo hadlay waa been dadka yaan la marin habaabin ummadda yaan la kicin dad dibo ku jirana dagaal lama geliyo inayna dagaal gelina dadka intay wax garta way ogaayeen xilli gobolkan Hiiraan oo ka soo horgalo kala duwan oo qarna maleeshaad kala shabaab ayaa maamulka gobolka Hiiraan dhankoodu waxay soo dhaweeyeen socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay dalka Eritrea afayeenka maamulka gobolkan Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa warbaahinta qaranka la hadlay gudaanba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed sida la socotidba 4 maalmood ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku sugnaa dalka Eritrea halkaas oo ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu sugnaa 4 sano ugu dambeeyay uu kula kulmay runtii ciidankan Soomaaliyeed ee loo tababaray qaranka Soomaaliyeed waxay mudnaan gaar ah ugu fadhiyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed
in marka loo fiiriyo difaaca dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan in la dagaalanka kooxahan qawaarista al shabaab in sida la socotid ciidankan Eritrea waxay ka koobiyeen in guud ahaan ba 4 cutub ee ciidanka Soomaalida ka koobiyeen ee militaryga booliska oo sugan hay'adda sirdoonka in waxaadna moodaa in madaxweynaha qaranka xilligii uu ka hadlayay in mudnaanta ciidamadan dalka Eritrea ugu maqan ay u lahaayeen in maanta uu xaqiijiyay himiladii ay shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen waa fursad dahabi ah oo maanta u baahan in laga faa'iideysto waan rajaynayaa aragtida cusub ee dawladda Soomaaliyeed ay ka leedahay in suugada amniga in mudnaan gaar ah ay ciidamadan u lahaan doonaan oo maasanta Ibrahim Maxamed Geedi warbaahinta qaranka Baladweyn